تليا عيدن كاسلوبتا مهد عبد الرحمن اذن ايا قرمير وحا وكسميي عرورتا كجرتا حرونتا اغونتا دكتر كداري اساقونا قرمير كسميي هالكا اي جيفتان ايا قوباها وحلقو برو وحانا هالكا سيكسو لويا مسوليين تا حرونتا ني وايقو هريسا اغا اسما حرونتا ني اغا سيمكو حقينكا ايا قدوميا هاي ادا نزد اورغانيسيشن عبد الرحمن محمد حسن قدوميا اوركا وينكا قبل كبنادر ايا مرتي شرف كالي انتا سيكي ديب وحا عرورتا نيكو سوغنيت هل كان اي مدى شاكو سو بندگين هاي سو دن نمدى كتور جميسا اوغو هرين وحا هادل كيدا قادتي جواهر بارقب اهنا قدوميا اوركا وينكا قبل كبنادر عرورتا ويداي عيني كوا بلانا جوغا حليما يمحاكور هذا يفرحيو waxay awoodaan in badan waqtigood inay galiyaan xanuun badan kula dhacay way ku daaleen mararka qaar kood gunna yara gobolka banaadir laga siiyaa adigoo gudoomiyaha cusub la kaashan doono waxaan codsanaynaa in loo badiyo maadaama ay u baahan yihiin wax badan oo ah qof walba oo nool intuu helay inay helaan ilmaan xaq ay u leeyihiin farxiye xuseen cali hanaagaasim ku xigeenka xaruntani dr kadare ayaa waxa dhankeeda xarunta ay ku soo dhaweysay taliyaha cusub ee ciidankaasi luubta mubaarak sheekh ibraahim maamulaha xaruntani dr kadare ayaa waxa uu taliyaha ka codsaday in carruurtani ilgaar ah lagu eego sidoo kalena loo keeno buwaagta ay wax ku baran lahaayeen iyo dharka uniformka ee dowladda federaalka soomaaliya waxaa loogu deeqay manhajka u dambeeyey ee dowladdu ugu deeqday carruurta inay ku bartaan taliyaha asluubtan waxaa looga baahan yahay uniformkii waxbarashada iyo buugtii ay ku baran lahaayeen maadaama uu yahay aabahood gaashaanla sare cismaan rooti ayaa xusay in ilmahani ay ahaayeen kuwa noloshooda banaanada ku dayacnaa balse hadda isbeddel weyn uu ka muuqdo loona baahan yahay ilmaha sidaan oo kale weli dayacan in gacan lagu qabto waxayna u baahan tahay magaalada muqdisho oo keliya waa ku qaan gaareen ilmihii koollada been sheegi maayo haddaan jidkan ceelgaab marno annaga waana barteen waxay leeyihiin kaale nabadeen la geeyay xaradin la geeyay xaruntan waxaan ku ogeynay brazambia inay kontan cunu qabato xaruntan waxaan ku ogeynay inay kontan caruuro qabato baahi darteed ay maamulayaasha waxay sameeyeen labada maamule kheyr allaha siiyo xaliima iyo farxiyo yiridaa loo soo dhoobayaa waxaa leeyahay ilmaha naga qabta xaliima cabdulla cali waa agaasima xarunta agoonta ee dhaktar kadare waxay faahfaahin ka bixisay marxaladda xaruntani si uu u arko iskuulka xaruntan kadare ee ka tirsan ciidanka asluubta xarumaha agoonta ciidanka asluubta in bal oo arka waxa meeshan ka jira iyo sida ay noloshoodu tahay ayaan rabaa aan u soo dhoweyno taliye ku soo dhowow xaruntan waa xaruntaadii ciyaalkan waa ciyaalkaagii adigay ku sugayaan adigay meesha kuugu jiraan waxaan ku leenahay taliye ku soo dhowow xarunta taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta dhankiisa waxa uu la dardaarmay caruurtani isagoona u mahad celiyay dadkii shaqadan qabtay dadkii meeshaan abaabulay shaqeeyey intan soo gaarsiiyey caruurtan sidan u soo barbaariyey waxaan leenahay ilaahay ajrayda ka siiyey mahad cabdiraxmaan aadan sareeya guutaahna taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dhowaan caruurtani dhanka dowladda federaalka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo ciidanka asluubta oo iskaashanaya dhawaaq wanaagsan ugu imaan doono islamarkaana si dhow looga warqabi doono noloshooda iyo waxbarashadooda waxaad ogaanaysaan dalku dhib kastaba ha ku jiro la idinma mooga waana leen gacan qabanayaa waa la inbabaarinayaa waxbaa la idin barayaa noloshiina laga fakerayaa adinka iyo kuwo kaleoo in la midaba kuwa maanta xarumaha ku xaraysan iyo kuwo kale oo la soo xarayn doonaba in inta gacanta laydinku dhaga si aad berrito aayaha waddanka aad uga talisaan ugana soo baxdaan ubixi dalka mar dhowna isbeddel kale oo xagga dowladda ka yimaadaad arki doontaan iska sabra iska sabra haddii ilaahay yidhaahdo annagana in ka seexan mayna habeenii maalin waqti badanaan ka daro ku soo noqon doonaa haddii ilaahay yidhaaho annaga hooyooyinkanaga kaashanayna oo agaasimayaashii kaashanayna oo saraakiishii inta ka shaqaynaysay ciidanka kaashanayna waa in ku soo noqnoqonaynaa waanan arki doontaan waan idiin maqannahay faadumo cabduqaadir tv ga shabeelle magaalada muqdisho